حسابياً وفي نمرة أولاً وفي نمرة أولاً حسابياً مانتا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت نفكستا ودون ذن دشيدة سهران ويكوري نساء وحاكا انتع ستة رايان لألو ذاك إنا أمان أدرينا إحلاده يقرابضه وكجيريوذ يقودها dadka Soomaaliyeed ilaahay uu naxariisto ee fanaankeenii weynaa ee Cabdinaasir Macallin Ciidid oo ku geeriyay dalka Itoobiya maalmihii u dambeeyayna ee la xanuunsanaa xanuun isaga laftiisa afkiisa uu ka cadeeyay hadda waxaan dib u istaagi doonaa xanuunkiisa iyo waliba marxaladihii uu soo maray iyo waliba halka hadda ku geeriyooday qaabka uu ku tiray ilaahay uu naxariisto marxuumka san horeba idinku la wadaagnay markii hore ilaahay ha jannayo kulay nafkastana maalin beereedahay Cabdinaasir macna ciididna kulay maalintiisa ay maanta yey noqotay taas markaan ka nimaadno tacsida iyo waliba in mataqana isaga aan eeb u wadiina raxmad waxaan ognahay ama aan la soconaa Cabdinaasir macna ciidid in uu muddooyinka u dambeeyay ba sanadkan 2022 inuu aad u xanuunsanaa xanuunkiisana uu isa soo taray marba marka ka dambeysan xanuunkiisa uu soo siiyay sida isaga laftiisaba uu cadeeyay amaba uu sheegay heladiisa hore u xaqiijiyeen dhacdooyinka la yaabka ahaa ayaa waxa qayb ka ahaa markii isaga laftiisa ee Horyaal TV wareysi la yeesheen isla markaasna uu cadeeyay amaba uu sheegay in xanuunka hayo kaana mareenka u badan yahay meel kale ma taqaan xanuunkiisa uu u badnaa saas daraad u baahan yahay isbitaal dibadeed in loo qaado waxa kale oo uu sheegay marka iyada ah ee xanuunkiisa uu ka hadlayay Cabdinaasir in xitaa telefoonkiisa wax lacag ah aysan ku jirin uu u baahan yahay gurmad degdeg ah in loo fidiyo waxaan la soconaa oo kale fanaaniinta iyo wariyaha fanka han noqdaan wariyaal iyo han noqdaan hal abuuro ama han noqdaan fanaaniin dhammaantood lacagtooda waxay ku jirtaa jeebka dadweynaha iyagaas ee mataana u soo gudbiyaan iyagaas aan mataana caawiyo oo wax la qabta laakiin Cabdinaas xaqiiqatan markii laga hadlo daryeel la'aan ayuu u dhintay ninka sar mataana uu ogeeyay bal wax yar waxay la daawataa muqaalkii Cabdinaasir xilligaasi uu kaga hadlayay dhibaatooyinka isaga haysta halkeeda caafimaad oo ka haysta digi wax soo raaya kaada qoyn ka ruwaaya makaan ku xasday hadal inaado qahira tag insha allah ilaahay uu bidoona shimbir weyn noqon alxamdulillah rabbil alamin marka xaaladda qahira dhaqtar baa u tagaysa ah قاهرة نخسر لهم حبيبنا وارد إن شاء الله وانت لي حجا الله يبقى عبد الناصر انت حالة عارف ما تقولي سوى درستي وطبعا قاعد سوشيال ميديا وحوية انا اقول حق عضي بروتا واح قربا ما كهش هاي لنا عنا بقى عضيت هاي لنا حكومة ضهاتا ايو عضيت هاي لنا عيك لطون ماي وحكرو مني وارد اسكتا قرب فنانتي انا معنا كوضاها إن الموياني قف بلو صوب بقوي محيو إنك عمر حرق الله يرهبه إيه ساقع إنك سبب قوي قف كله يساب ورق محيو الحمد لله دينا عد دولده وحريرة وسارده ورفافنتا نقنكا يو عيقلينتا سومالي لان ايا سيدا اندرين سانهي اكتر سانهيد مدادير bal wasaaradii aad ka tirsanayd iyo guud ahaan ba dawladda wax xiriir intaas markii Cabdinaasir uu sheegay isla markii waxa saxaafadda hor yimid walaalkii isaga la dhashay oo isagana ma taqanay ku inkiray ama diiday hadalka ka soo yeeray Cabdinaasir oo uu leeyahay inaga ayaa u taagan lacagna u heyna dawladda ma taqanay garab taagan tahay waxa uu sheegayna wax ka jira mala bal yarada muqaalkiisa aw kaga hadlay anigu waxaan dadku u sheegay bulshada kana raali gelinay inaan wax jira aanay markii uu noolyaha ka hadlayay ee uu dhibaatadiisa sheeganayay ee uu lahaa soo caawiya xaqaaq muunadeedu walaal walaalkii waxaan sanay diyaar waxa loo ahaday in la qaado la duwayo
وحن وشيء يو بحلا لو حكت شراء هبيراته ولص على إن القاضي اختر الجيني دبدأ العب له قروي دبدي جد إمام ليش دبدي لفت كده وي قام بيجي كيسه أستان تي في مشهر بيو بلابين شوفته لأن أوك إن القاضي وحريها بين الله وأوك إن أي جد بحس إمام ليش والعب له قروي العب اختر له جاي له هيو دبدي له قاضي هادي جميع واحد labadaas muqaal waa Cabdi Naasir iyo walaalkii Cabdi Naasir ayaa waxa xarismaanta waa geeriyooda waa noqosaya ee walaalkii wuxuu sheegay in Cabdi Naasir lacag la uuriyay ee wax gumna ah oo dawladda oo laga jareeyay eesan jirin oo mushaarkiisa caadi uu qaadanayo waxa kale uu cadeeyay in dalka dibadiisa wariyo Masar in loo qaadayo hadaba Masar ay xagee aaday markaa Masar oo Ahmed loo aaday horta maanan arag مصر ميليتري لو آدو أرقني لكن إيه وح برشو لكن مصر عثمان لو آدو آدو ما نم أرق هوا لو آدو بقى حقيبي آدو مرك العدت الأروري إيه ولي بعض فانك قيب كم إذا انتي ما دين إيه تلفيش كوري ما دين إيه عدين دات كما تعان العق إيه بحيان وإلا إيه اللي بعتاني إيه أركون أو دولار ما تعاني جاري سي حقيبي آدو لما قرانا يو أبوانك ولي بفنانك ولا سوق قاضي وحالا كياني عدس أغبا halkaasii oo bil u dambeeyayba oo isbitaal ku jiray kuna xanuunsanay markaan ku leeyahay darayeel aan buu u dhintay nin kastana uu og yahay taayada ah wax xaqiiqah oo jirta way ilaahay uu naxariisto marka waxa loo baahanaa ehelkiisa laftooda waa baahda fanka gabdhiisa ee gabdhiisa iyo waliba kuwa isaga la dhashay haday garab istaagi lahaayeen oo idii lahaayeen war fanaanku waa xunuunsan yahay dad iyo tol iyo qaraabana ma heyste Soomaaliye u soo gurmada waa la gurman lahaa oo waa kan walaalkii la dhashay ka hor istaagay oo yiri waxa lacag loo soo dir kara malahan inaga lacag u heeno dawladda bixisay ee siyaasiyiinta bixiyay lacagahaasi waa la hayaa abwaanka fanaanka waa la sii qaadi waxa soo dhama wataanay u tiriyay taas markaa waxay keentay maadaama haddii ehelkii isagu kamid ahaa arintan uu sheegayo in laga gaabsado oo ninkaas uu isuuriyo oo uu dhaho arintan ma geli kartid maanta ee banaankaasi ka istaag ee fanaaniin badan baan naqaanaa oo ma taqaanay dadka iyo dalka Soomaali wax badan soo qabtay oo markay dhinteen xitaa geeridooda ama aaskooda aan laga qayb galin waxa kamid ahayd seen baxsan oo akhi jirteen haysiha artay ee guwaabada ma taqaanay sameen jirtay 77 ee soo halgantay waxa soo dhigaysay waxa ku dhimatay magaalada Muqdisho maanka ay geeriyootay askeedi waxa la waayay madaxdi Soomaaliya ee markaas joogtay in xitaa iska qayb galin waxa dhacday iska wadaaya xitaa wadooyinka magaalada Muqdisho inay xirnaayeen meel la mariyo meedki ma taqaan in loo waayxta fanaaniin kale oo ayagana geeriyooday oo dayac u dhintayna way jiraan haddaba marka maxaa la gudboon kulli hada fanaaniinta hada joogo way ka casriyeysan yihiin markii loo fiiriyo kubi hore dee dowlad bay ku tiirsanaayeen iyo nidaam laakiin kuwan hada joogo nin kasta ma taqaan business u gaar ah iyo ma taqaan ay sameystay oo weliba ah in heesahoodii iyo wax iyaga sameeyay hal awrkoodii inay ma taqaan ka ganacsadaan laakiin kaalinta banaan wari waxa weeye waa hal abuurka kooxda ma taqaanay loo yaqaano abwaaniinta iyaga ma taqaanay toodi wali meel lama saarin maxaa saas u leeyahay way yar tahay abwaan ma taqaanay intuu baraha bulshada soo gala ku shaqeysanayo abwaanimadiisa aad u yar tahay haysay quraan ama gabayo ma taqaanay waxeeyaan dad bay u dhiibaan dadkaas magac ku yeesha lacag ku qaata waxay dooran ku sameysta isagana hadhow markii bari loo imaado oo TCA maata ama wax hanuun u imaado wax garab istaagay ma taqaanay ma helayaan wax garab istaagayo ma helayaan taas markaa waxay keentay dayac badan oo dhankaas ka jira iyada lafteeda ilaahay uu naxariisto Cabdi Naasir macal Ciidid wuxuu ka mid ahaa baahda fanka Soomaaliyeed waayadii u dambeynayday waa in ma taqaan reer Soomaaliland iyo ma taqaan ayaha oo halkaas ma taqaan astaan uu kala shaqeyn jiray qaybta kabanka uu garaac jiray
sidoo kale abwaanku iyo waliba fanaanka waxa mataanay uu ka shaqeyn jiray wasaaradda rafaafinta ee Soomaaliland ee mataanay qayb ka ahaa waana mid la isku heystay oo la mushaarkiisa waxa uga jarteen iyo kama aanan jarin nimaan bedelkiisa keenay isagoo mushaarkiisa uu qaataa laakiin gunadi kaliya ayaa mataanay laga leexiyay ala kulli hal hadda abwaanku waa geeriyooday waan waxa la doonayaa in mataanay lagu xabaalo gaar ahaan Hargeysa oo la soo qaado dadka Soomaaliyeed inta badan qofka markii uu dhinto aad baa loo maamusaa laakiin markii mataanay uu xanuunsan yahay ama uu u baahan yahay daryeelka inta badan waxa iska ma saaraan oo dan inuu kama galaan laakiin mar alle markii qofka uu dhinto hadda geeridiisa aaskiisaas waxa ima doona musabbiixii Faisal Cali Waraabe ee ninkii ahaa maaha dhammaan fan iyo wax siyaasi dhammaan way imaanayaan laakiin shalay markii uu lahaa war xitaa taleefankeega nicilaha saas u taagay uu taleefankeega nicilaha xitaa hal dollar kuma jiro oo caruurta xataa mataqana aan bil aan ku siiyo ma jirin wax mataqana siyaasi ah oo u imaanay ma jirin wax garab qabanay laakiin maanta aaskiisa waan soo buuxinaynaa waa loo camiri kadibna keliya meeshaas lagu soo tagayaa marka marka dayacu ma yara aad u fara badan yahay waad mahadsantihiin muqaalkan gaarsiiya asxaab badan aad baan idinka mahadcelinaynaa mar kasta noola socotaan.